degmada Bardale ee gobolka Bay ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay waxa ay la daalaa dhacaysay dhibaatooyin aad u fara badan kaas oo ahaa saameyntii ay ku reebtay roobabkii deerta ee fatahadii watay ee ka urtay gobolada dalka tan iyo markii roobabkaasi ay ka daayeen degmada waxa ay noqotay mid dhibaatooyin fara badan ay soo wajaheen dadyowga ku dhaqa asa ahaatee degmada oo dhibaatooyinkaas ay haystaan ayaa waxa ku soo qaxay dadyow laga soo ceeriyay deegaanka u dhow degmada Bardale ee gobolka Bay kuwaas oo ururka Al-Shabaab ay ka soo ceeriyeen deegaanka anadi ay ku noolaayeen isla markaana qaxooti ku ah duuleedka degmada Bardale ee gobolka Bay dadkan ayaa waxa ay yihiin dadyo u baahan meel ay kaga hooydaan quraxdan qobanayso waxay cunaan waxay cabaan iyo waxyaabo badan maadaama ay yihiin dadyo guriyihii ay ku dhaqnaayeen laga soo ceeriyay isla markaana aysan waxba farahoodi aysan ku jirin dalaqii u baxay dadkan waa laga soo ceeriyay waxana ay yihiin kuwo dhibaatooyin aad u farbadan ay soo wajaheen waxana soo booqday dhowr kaam oo dadyo kor u dhaafaya ilaa iyo 1000 boqol oo qoys ay ku nool yihiin kuwaas oo ahaa dadkii laga soo ceeriyay deegaanka Toosweyne iyo tulooyinka hoos imaanaya maamulka degmada Bardale ee gobolka Bay ayaa qeyladaan lixaal ugu jira tan iyo markii dhibaatooyinkaasi ay soo wajaheen maadaama degmada awal horeba ay ahayd mid dhibaataysan iminkana ay la daala dhacayso dadyowgan ku soo aruray isla markaana ururka Al-Shabaab ay ka soo ceeriyeen deegaanadii ay ku noolaayeen gudoomiyaha degmada Bardale Maxamed Isaagar Cabse ayaa waxa uu qeyladaan u diray dowladda jamhuuriyadda Soomaaliya dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo hay'adaha ku shaqo kale arimaha bari aadanimada in ay bulshadan wax badan ay u qabtaan asagoo dhanka kalena sheegay in ay Al-Shabaab aysan tan looga xari doonin isla markaana ay la dagaalami doonaan guud ahaanba asagoo baaq u diray shacabka ku dhaqan dalka Soomaaliya Bismillaahir Rahmaanir Rahiim dadka geeka kaamteen ku soo gun dadkii ku barakacayo deegaanka Toosweyne iyo tumi afarti tuulo hoos kooya dadkaas oo dhibaataan jiisay nimantii nabadiidka ahay oo dinlaawyaalka ahay aragahay tan kulley dadkaas dad hanuun idoo joha ku tabaayi mahayna laakiin wali intii Al-Shabaab wal inshaa faday gumaysi diidnimaya meelahan ku tabeen waata waxay tuun ka sugayaan marka dhammaan dhawaantuma baaqa una jeediyaan hay'adaha samafalka iyo dowladda Koonfur Galbeed oo ku tirsanay dowladda federaalka ba ilaan kasta oo muwaadin wal ku jeesay kara shacabkaas aan Shabaab habarka ciiday minateed iyo ku biiday baraj oo ku dhigtay hatta sidagaad bii ka jarha ku reebati aan kasta oo walan haya aan hal diiray nimantu nabadiidka aan wal waa wal digaal aan hayn dadku fujiyo umulla dadku aragay tan ku meelo ku hooyday umulla agal shoo wala ku reebadi baraj oo wala ku dugudi saasata aan Shabaab wali isgalsiinay way waha aqiidahana in isgalsiin ma dadka Shabaab dadka aala mise dad diinwada ka aala uma insha Allah taala Shabaab natiite ma dareer doonto bilaahir ama dowlad ma goolad Koonfur Galbeed iyo dowlad federaalka wali ku codsadaan iyo kaalmo la hanfiyay dadkaas kaalmada la mar xaado to hata umatu haba masakiinta oo habati qaabki linka gurmudu fadiyo tan kalena dowladnimadana wala shacab shee hoba dhibaato wali ku fadiyay nimantu dagaal guud ahaan ka qaada geedka Toosweyne haysta barbar cada haysta geesha jamaa ma haysta walaasme madaxda dowladda ka sarreeytan wali ku codsadaan in hal maalin wal qangaad fan tumusin mi deersi ma in guud ahaan shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda goboleedadaba in intu hal maalin digaal ka qaada waan la isku afjar geeba meelo haysta meelo wal ku fadaayeen in iska seedeen hadina har roqriyan meel kale walaa mudun walna fil caari oo jid gooy ibraad nimil aan hirtiyo shabaab oo mutasi lagu qodo fadhi taleediya wali waa in ma wal kala bal isku dhaafo fay heer maamul goboleed ha fadhi oo federaal ha fadhi iyo hoos shacabka kala baahdo fadhi in hal maalin nimantu lin jeesi wargeeka geek oo shabaab afjo idaana haat la fadhi marka in iska fiirin dadkan ku jira kaamamkan ku yaala duuleedkan degmada Bardale ee gobolka Bay ayaa waxa ay ka soo qaxeen deegaanka Toosweyne ilaa iyo 14 tuulo oo hoos imaanaya Xasan Cali Daawud Xasan Sheelare Star TV degmada Bardale gobolka Bay